بالله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها الأخوة المسلمون، وحن كترنا وقت يدى إلهي كم ده دني ما أنت أي بتان عذر هذا ضد بدن أي كل عين على ظه حق النفس الضودية، أما عذر هذا سهل نقدان كوع عضو إياه، بمعنى كوع شركة جميل كم ده كل عين أو حبن حبناها كم ده لبعته جيستي، أما هنقدان كوع نفسية أو النفس الضادي يعني كل عيه وقدرتك ما قارب بدن إسل هذا العذر النفسية يولول بدن ينحدن أي كتمد قارب بدن أو عذر هذا عسكم ده دخاتيرته أي وحي كدا ويان جرن لأيهن وحن مرك ربا ما أنت إن أن أدر فرين قف كستو مسلنا أو دباتي سن دباتي نوع عاسي أي هايسو تركي سميال كم ده عذر وكل عيه عذر كاسي أما كوة لقرنا أيه ومركز داود أسعطها نغضو أما كوة ولي أكوة رسيه هاي أوح كو داوية وسنقرنا نغضي أما قف كستا أو قف كحبيب كيسا وشعليه سيدة المهيسة والد كيس والال كيس صاحب كيس قف كلا أو قالي كو أنولش هذا وحوين كو قفرية وكاحن وسيه هاي دبعت تدا مركا أسجع هاي ساي أديك أنا أكون قيسو دت كان الله سبحانه وتعالى غراب يهل بسجدك قارب الله سبحانه وتعالى وح لحد جاي على قوين قيمة بضم بلحد جاي أول على النمو يمارة أهل نمو يقيس أنت كده حلا دت بدن مركا حبن أيها كم ده أي جرته أوقف معناها كم ده حبني قيس كده وشرده dibaatada haysa ay wax gaarsiinaysa inay ayagina jiran yihiin oo ayagina dibaatada ay taabanayso markaas xudurkii uusan ku koobnayn qofka haya oo haya kaliya ee qofka hayaana alamkiisi iyo xanuunkiisi uu hayo midka ka danqanaya oo ka xanuunsanayana marka walwalkiisi iyo xanuunki iyo walwalkii iyo niyad xumadiisi ay hayso oo dibaatadaas la xanuunsanayo ilaahay subhanahu wa ta'ala walaalayaal dibaatadaas keenay dadka ay haysan maaha oo jeedadeeda inaan ku danqo oo aan ku xanuujiyo laakiin inaad dhibka ku haya habkaad wax u daaweyn lahayd wax ka mid ah aad ka ogaato waxay kuu tahay nasaaxadaasi wax weyn oo qiimo badan bay kuu tahay maxaa la yiri cilladda in la ogaado qofka haysa daawadeeda yacnii caafimaadkeeday haaf ka tahay haaf bay caafimaadkeeda ka tahay baa la yiri soomaalida waxay tiraahdaa qof buka boqol u talisa macna waxa weeye qof buka boqol qof oo kala duwan buu fikraddooda qaataa bal maanta aan aragno fariintan oo ah hadiyad aan idin soo gudbinayo oo ku saabsan nabiga sallallahu calayhi waalihi wasalam hadal ka sugan rasuulka sallallahu calayhi wasalam hadalkaas oo ah runtii mucjisa shifaa'iya mucjisa caafimaad ah oo nabiga sallallahu calayhi wasalam ka sugan dad badan oo muslimiinta ka mid ah oo test gareeyay ama tijaabiyay mucjisadaas na ay arkeen miraheeda ay arkeen wanaageeda ay arkeen baan idiin soo gudbinayaa si aad bal idinkuna ugu yacnii dhibaatadiinna aad ilaahay subxaana wa tacaala idinkagaga zuuliyo aan idiin soo gudbinayaa hadiyaddan walaalayaal waxa weeye ama fariintan xadiidka aan abi umaam albaahili laga warinayo حديث صحيح هو نبي صلى الله عليه وآله وسلم كسوغن
إنه الرسول صلى الله عليه وآله وسلم يري داووا مرضاكم بالصدقة كداوية حنونكينا أما سددك إنك حنوسا صدقة كداوية إنه النبي صلى الله عليه وسلم هو ساسري حديث كاسي وحديث حسنة والشيخ ناصر الدين الألباني وحسن كدقي كتاب كس الجامع الصغير كا صح الجامع الصغير كا وكدقي حسن وكدقي حديث كاس ولا ليال وحو النبي صلى الله عليه وسلم نقول إرشادنا إياه أما نقول توسينا إياه إن عن عذر هذا النهاية كداوينه صدقة أن كداوينه وحن ربع مركة إن عن وجه الله دور كيف سيرد إن وجه الله ربع حديث كان عاوه مركة وجه رسول وحن شجع إياه أحاديث معنيه سأو كلاله أو كهل ليس صدقة قفك أو لبحه إن كاني كرتو أثر أمرات رنة أو لتعبان كرو أو حق عثمات كجا إن كاني كرتو أحاديث معناها أو كلكها ليس أو حديث كان يعني تاجر سما مركة ورس كان أيام مركة لبعد واحد ربعين عن كانوا سدى قد جودة وينست سدى قد جودة وينست أما طلابوين كأي تاي إن عد مرتد مركة عد عرنت أنا يدا عد سمينست حديث كان عد قاع عمل فلسد طلابوين كأي تاي إن عد مرتد أو عد داود عن عمر يسد بان مركة ورس كحتين أيام ugu dambeyntii waxaan ka sheekeynayaa dhowr qiso oo dadka yani arintan xadiidka nabiga sallallahu alayhi wasallam inta maqlay ku amal falay oo markaas mucjisada caafimaadka ilaahay subhanahu wa ta'ala uu ka siiyay dhowr qiso oo arintan ku saabsan baan rabaa markaas ugu dambeysana soo gudbiyo walaalayaal bal dadka maanta xanuunsan oo arintan idinkuna ku tijaabiya caafimaadkiina ilaahay subhanahu wa ta'ala ba cudurrada keena ilaahay baana subhanahu wa ta'ala cudurrada qaada cudurrada ilaahay ba subhanahu wa ta'ala keena sababaha runtii laga gadaaboobana ilaahay subxaanahu wa ta'aala isaga abuuray maanta dad badan oo ka mid ah ummadda muslimiinta ay waxay aad ugu kalsoon yihiin inay cudurradooda si cudbi u daaweeyaan oo dhakhaatiirta iyo waxa la midka ay ku tijaabiyaan isbitaalada arintaas waa arin sax ah arin khalad ama laakiin waxa khalad ah in ay ihmaaliyeen ama ay meesha ka saareen in ilaahay subxaanahu wa ta'aala ku tijaabiyaan iyo asbaabaha xagga ruuxiga oo ay ka mid tahay sadaqada oo markaas qudrada ilaahay oo qayb ka ah oo inaanu arkayn markaas ayadana ay ku tijaabiyaan marka waxa dhacday in badan oo dadka muslimiinta ka mid ah qudradooda hadii ay hore uga biskoon waayaan ama ay ilaaj daawo sax ka waayaan dhakhaatiirta agteeda inay markaas niyad jabaan oo markaas maartay ay ka quustaan inay heli karaan caafimaad inay heli karaan ay ka quustaan arintaas marka arin khalad ah weeye waxyaabaha aan rabo inaan maartay aan xadiidkan caawo aan dadka u horkeeno ayayna ka mid tahay walaalayaal adillada xadiidkan macnaha uu ka hadlayo sheegaysa oo xoojinaysa oo muujinaysa qofka muslimka ahi inuu ku tijaabiyo sadaqada inuu ku tijaabiyo cudurkiisa daawadiisa waxaa ka mid ah xadiidka saxiixka ku yaala oo riwaayad kala duwan oo badan leh meelo badan oo kala duwan uu nabigu sallallahu calayhi wasallam ka sheegay xadiidkaas inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay ilaahay wuxuu u naxariistaa qofka makhluuqiisa u naxariista wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yiri maarata in arrahimuna yarhamuhum arrahman hadith riwaya saas leedahay dadka naxariista ilaahay arrahman ka baa u naxariista riwaya kale waxa leedahay hadith kale wuxuu leeyahay irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa un naxariista makhluuqa koon kan jooga arlada korkeeda saaran ilaahay subhanahu wa ta'ala ga cirka ka sareeya hada naxariista ilaahay hada naxariista subhanahu wa ta'ala hadith kaas hadith caama weey oo macna guud ka hadlaya waana hadith kutubta saxiixinka ku yaala haddii dhowr hal xadiis uu ka badan yihiin maxay nabiga sallallahu alayhi wasallam goobo badan oo kala duwan buu ka sheegay hadalka isaga aan saxaaba badan oo kala duwan way ka maqleen nabiga sallallahu alayhi wasallam xadiiskan wuxuu xaqiiqo ku yahay oo uu cadeynaya qofkii u naxariista makhluuq ilaahay ee dhurufaysan kuwa gaajada ay hayso oo markaas ka fajiyo gaajada kuwa dhibaato gaara ama kurba gaari la soo gudboonaatay dadka markaas kurbadaas kala qayb qaata oo ka fujiya in ilaahayga subxaanahu wa ta'aala cirka ka sareeyay oo kurbada marka isagana haysa uu ka fujinayo xadiidkan macnaha soo faa'iideynaya marka wuxuu leeyahay nabiga sallallahu alayhi wasallam qofkii u naxariista khalqigiisa buu ilaahayna u naxariista subxaanahu wa ta'aala qofka khalqiga u naxariista waa qofka dadka ugu fiican xadiid kale oo ka sugan nabiga sallallahu alayhi wasallam isaguna xadiis saxiixa nabigu wuxuu leeyahay afdalu nnaasi anfacuhum linnaas dadka waxa ugu fiican buu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay qofka dadka kale ugu waxtarka badan oo maaragtay ummadda waxtaraba ugu fiican buu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay xadiidka abu hurayra oo isagana fi saxiixa muslim ku yaala
رسولك صلى الله عليه وسلم سكن وحول لي هاي والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. إلهي سبحانه وتعالى وحو أكال مينيا إلهي وحو كوكو دجرا هول أكال مينا يقفك مسلم كا أنت قفك أكال مينا يو قفك كلا مسلم كا مركي أدو أتكم مشغول سمتها إن أد حل شو أد حل شو أد مارت ظروف ولا الكا هاي سطا أو نباتا إلهي سبحانه وتعالى أدقنا هذا حلنا يا وهو شهد كجر إلهي سبحانه وتعالى لبدا حديث اسكو معنى كهالله يعني. حديث كصدحات او ان شيغايو او حديث معناها حديث كان بابك اسو قادن ايديسا اما تاغيرسا وحا كميدا حديث كحذيفه بن اليمان او اسغنا سحان كو يالا انو النبي صلى الله عليه وسلم ويري فتنه الرجل في اهله وماله ونفسه وولده وجاره تكفرها الصدقه ما يكفرها الصيام والصلاه والصدقه والامر بالمعروف والنهي عن المنكر ساس النبي صلى الله عليه وسلم لي قفك في المدق قبسته لبعتتك كجت ماذا أهل كيسة مال كيسة نفس الديسة المهيسة يدرس كيسة وح يعني ترترته بونبي عليه الصلاة والسلام اللي هي صومك يا صلاة يا صدقة يدتك إن وناج الله شجعه وح معناه في عن الله شجعه وح حنا لا جريه ولا غلا دره معانده معنوي او خيرات قف او سمينا ايا با حلن لنسا او ترترسو نبي صلى الله عليه وسلم ليه marka markasta oo aad badsatid waxyaabaha sidaan oo kala oo macaanidan aad badsatid ku dhaqankooda waa markasta oo adigana dhurufahaaga ku haysta ila ay xalismaan oo ilaahay subhanahu wa ta'ala ayagana oo xalkoodi uu koorkeeno oo u keeno waxa dhaca karta in markii aad ku dhaqan hadithkan aad ku dhaqantid إن الله سبحانه وتعالى ستوسا أو داركت البراكتك إلهي عدركو كاقا دلغادو وحكا لو رأي عكرتا إسلام مركيب إلهي إنو كوفرو أسبابتي آتكا بسكون ليت أو أما تردى هذا الدعي اللد دي القرقواي اللي هلو أو مركز عفماتك دي اللي هلو أما وددي آت أمر إلهي إلهي ومركز كوكو إرشادي أو إلهي وكوهانو نيو محايا لو حان أقنا هاي لباتوين كدعية أما أسبابها سيدة بجرة يس وحيا بها السولية انت بإلهي بأبو ريس سبحانه وتعالى إلهي مركو وحد دونينا وحو دياريا أسبابه أي وحا سكول على هاي بإلهي سبحانه وتعالى ودياريا إلهي مركا وحي وحو واقع أي ماذا أي نقضان حديث كأفراد ولا ليال وحديث إستغنى أنس بن مالك ورنا يو سيدوك لي صحابك لي وبضن بان نبيك صلى الله عليه وسلم كورنا يو أو كتره أم سلم أي كترته مارت بان نبيك عليه السلام كورنا يو حديث كان وحول الحاكم ورنايو وانا حديث صحيح الشيخ ناصر الدين الألباني وما لبدن كصحيح جامع صغير كوكتره وحول رسولك صلى الله عليه وسلم اللي صنائع المعروف تقي مصارع السوء والآفات والهلكات وأهل المعروف في الدنيا هم أهل المعروف في الآخرة أخرجه الحاكم عن أنس رواية أنس وحول رسولك صلى الله عليه وسلم اللي ولا ليال وحيابها وناكسن أو قفك أو عاديسته معروفك إحسانك أولي بحق صدقه أوي أو قفك أو تشوكتيسته أو سمايه وحي قفك كإلى لسا وحيابها سوى صعودة كو مسارع السوء مسارع السوء ملحن إنها تكون نمطه وصيحه إنها تكون نمطه بكا إلى لسا مسارع وحلق وضع قفك إنه ملحن كلك دوما دو وكل عه وقيري دي عيقوتي مع دو قيري إنتي موت الفجأة قفك كوتي مع دو إن مركز سف فالحن قفكي وقول انتو بيكوكا إلى النساء وحكم إذا مثلا سلة مفلان مهلكة إن بلاي كودش أما أضو مسكين بلا حبتك وقول فتو أما محاكرة داي قاري انت كوشيرا وكودلو أما سبب حن أوكال انت كوكي ماذا وصف فالحن كودلو أما سادقو أن توبت كينين وأن إلهي قول لابن قريدة ولا ودسوك إياه ووحن كل حجرة مركز أيضا قريدة أي كوكا دي سؤال كودل دعضو أسبابها سداس أوكال أو حن bay qofka kale ala sabule nabiga kale sallallahu alayhi wasallam marka qofka hadii uu caadeysto macruufka sameyntisa xadiidka wuxuu noo cadeynaya inuu san si faal xun oo laga naxo u dhimanay wa ko wal afati afoyn ku wa masaa'ibta qofka ku timaada ama masaa'ibta qofka ku timaada oo la xariirta ama xagga nafsadiisa caafimaadka sala xariirta ama sala xariirta xagga hantidiisa iyo qoyskiisa iyo waxyaabaha la midka la xariirta afadaas markaa waxa dhaqan kartaa cudur kugu dhacay ba noqon kartaa oo xun oo kugu yimid
waxay noqon kartaa balaayo xoolihii kaaga dhacday oo maaragtay markaas kaa baabi'isa, waxay noqon kartaa maxaa ku dhahdaa ilmihii wax kaa gala. Walhalakaat, halakaatkuna waa halaag, waxyaabaha lagu halaagsamo, lagu le'do weeye oo lagu baaboo, waxyaabahaas oo dhan bay ilaalisaa buu nabiga calayhi salatu wasalam leeyahay. Macnahan aan sheegayo inuu run yahay waxaad ka ogaanaysaa, dadkii soomaalida ahaa oo hore sida la arki jiray aad arki jirteen, markii qoys ay dhibaato taabato oo maaragtay wax aan markaas sababkooda la garanayn ay ku dhacaan, ama caruurtii wada xanuunsato, ama xoolihii le'daan, ama maaragtay caruur dhalan weydo, ama duruuf noocan oo kale ah ay timaado, ama qofkii cudur aan sababkiisa la garanayn uu ku yimaado, waxay u degdegi jireen inay markaas sadaqaystaan oo sadaqa ay la bixiyaan oo reerka laga allabariyo, allabariyo wax lamida laga sameeyo, oo xoolaha markaas la cashriyo, ilaahay loo baryo, qur-aan lagu akhriyo. waxaana la arki jiray markaas athar degdega oo ilaahay waxaas dadka uka dulqaado. wailaa haddii aysan faa'iido lahayn maxay dadka u samayn jireen? ilaa waxaa la og yahay inaan faa'iido laga gaareen, ninna ma sameeyo, bal waxay ahayd runtii waxay ahayd wax faa'iido leh oo la jarabay oo la tijaabiyey oo la arkay oo maaragtay yacni faa'iidadeeda la helay oo lagu dhaqmay bay ahayd. markii dadku ay sadaqada la baxaan oo khayrka sameeyaan baa ilaahay subxaana wa tacaala markaas dhibaatada qoyska haysata ilaahay uu ka dulqaadi jiray. laakiin markaan dambe waqtiyadan dambe oo caafimaadka iyo dhakhaatiirta iyo isaaladu ay bateen, yaad moodaa marka taas yacni inay yara yaraatay, oo markaas dadku markii dhibaato taabata marka ugu horreysaba ay isbitaalada ay kusoo ay niyadooda waxa kusoo dhacay ugu horreeya yihiin, mana xuma isbitaalada inay kugu soo dhacaan oo dhakhaatiirta la aado weeye oo cudurada maaragtay lala halgamo oo maaragtay daawadooda la raadiyo. maxaa yeele nabiga calayhi salatu wasalam xadiis sax wuxuu leeyahay, ilaahay cudur ma abuurin ilaa daawadiisina ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala. qaarna marka hala arka dadku ha arkaan, qaarna yaan weli la arkin. laakiin in macnaha si kulliya bilkulliya meesha laga saaro daawadii xagga macnawiga ahayd oo ilaahay subxaana wa tacaala ku tiraanta iyo ducada iyo diinka la akhriyo iyo sadaqada lala baxo iyo waxyaabaha la midka oo ilaahay subxaana wa tacaala la baryo, qofku uu toobad keeno, waxaad moodaa taas in meesha laga saaray oo marka dadka niyadooda ay ku yaraatay. taas weye marka midda caawa aan xadiidka rabo inaan kusoo celiyo oo aan dadka kala hadlo. xadiidka nabigu uu dhammaystiray wuxuu yidhi waahlu lmacruufi fi dunyaa hum ahlu lmacruufi fi laakhira, dadka joogtaysta yacni waxyaabaha wanaagga samayntiisa oo maaragtay macruufka lagu barto calaamad u noqda waxa khayrka ah. wuxuu nabiga calayhi salatu wasalaam yidhi aakhara marka la tagana ayagaa macruufka helaya, ayagaa calaamad khayrka waa, buu yidhi nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. xadiidkan riwaayo kaloo ka mid ah wuxuu nabiga calayhi salatu wasalaam leeyahay sanaa'icu lmacruufi taqi masaaric asuu, wanaag oo qofku uu caadaysto dadka baahan uu waxtaro oo wax sadaqeeyo qofka waxay ka ilaalisaa geeri fool xun oo ku dhacday waa kow. wasadaqatu khafiyan, sadaqada oo si qarsoon qofku uula baxa buu nabiga calayhi salatu wasalam leeyahay, oo markaas yacni aan cidina ku arkaynin. tutfiu qadaba rabbi, waxay damisaa buu nabiga calayhi salatu wasalam leeyahay carada ilaahay oo ay meesha ka saartaa, carada ilaahay bay damisaa. wasilatu raximi, qaraabadoo la xiriiriyo, ziyaadatun fi lcumur, yacni cimrigaaga kordhin aad kordhinaysa weeye. axaadiis badan baa kusoo aroortay macnahaas oo nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugan, cimrigaagay kordhinaysaa, kordhin xaqiiqiya runay cimrigaaga kordhinaysaa. wa kullu macruufin sadaqa, wanaag kasta oo qofka uu sameeyana waa sadaqo loo xisaabayo. markaasuu nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu kasii dambeysiyey jumladii hadda xadiidka ugu dambeysay, qofka calaamad u noqdo khayrka ahlulmacruufka fi dunyaa, inay aakhira marka la tagana calaamad u yihiin xagga khayrka, bilcagsi qofka sharka lagu barta adduunkan oo dhibaataysa marka la joogo adduunka sharka lagu bartana, inuu qofkaasina aakhira marka la joogo isagana calaamad uu sharka u yahay qofkaasi, yuu nabigu sala allahu calayhi wasalam markaa ku celiyey. walaalayaal, wuxuu leeyahay ninka imaamka imaam lqayim la yidhaahdo kitaabka sawaabul seybka oo macaanidan waxyaaba ka mida uu kaga hadlay, wuxuu leeyahay waxaan markaan ku ogaanay tajrubadayada iyo tijaabadeeda waxaan ku ogaanay ibnu qayim cilmigiisa waxaa ka mid ahaa cilmiga dibiga ama caafimaadka ka mid ahaa. marka waqtigaas uu noolaa dhakhtar buu ahaa sheekhaasi, dadka daaweeye buu ahaa. marka wuxuu leeyahay tajrubada waxyaabaha aan ku aragnay waxaa ka mid ah sadaqadu inay leedahay raad la taaban karo oo la yaab leh runtii, oo ka hortagidda balaayooyinka qofka ku imaanaysa oo xagga caafimaadkiisa yaan aragnay buu leeyahay, oo maaragtay aan anagu tijaabinay buu leeyahay. xataa qofka sadaqada la baxaya hadduu rabo ha noqdo qof faajir ah ama qof daalim oo dembi galay ama marka qaarkood qof kaafir ha noqdo, laakiin waxaan aragnay buu leeyahay oo aanu tajrubo ku aragnay oo aanu markhaatiyada dadku bixinayaan oo aanu ururinay, noocad buu leeyahay oo noo caddaatay ilaahay subxaana wa tacaala in uu noocyo badan oo balaayooyin qofka ku imaanaya xagga nafsadiisa uu markaas kaga qabto
صدقاتك ولا بحيه قفك ويا خيراتك ولا بحيه إلهي مركا أو كجورتك هذا الكاس وحكي على كتابك سواب لسيبك هذا الكان هذا لم ذا وحلي هاي وح أن أد وقريب سنة يا أن لا يا بن هاي بليه داو أد مركا أثر كده ونحسب بليه يا بن أوليه أو لا يا بن أوليه داو ده أو أه يعني كحر إلهي النغشيزة صدق القفك ولا بحه ذنب دافك إلهي وديسته توبد إلهي ولابته قرانك او اخريو بريده الهي او بديو وحيابهاس وحن ارغني بو ليهي سي دغدغه اني قربده قف كهيسته او فيدايان او اي ميش او ساريان او مركاس عافيمات حقيقي ولا تابا كرو رون اي اي مارت اي كينايان لكن وله وحن لا يابناي بو ليهي معجزاتاس لا ياب كله ان بدن او ددك تخاتيرتا علمغا عافيمات كبرتي اني سن ولي كبراركسنين بو ليهي مركا حتى هادلكيغا او حتى ددك تخاتيرتا اما كشقي عافيماتكا وحن ليهي كل تلي دتك ولا ليال عذرت الدين ما أنا يا ومدى مسلمي تهايستا كل تلي إن قيبك تهاي عفمات كذا يعني إن قيبك تهاي إن إله الله بتان دتك إله إن الله بتان إله أي التوبد ويدستان استغفرتان ذم دافتان صدق الله بحان مركة تحسن أي قيبك تهاي عفمات كذا تحس دتك كبر رجية أيان لي وأنا من هاي ولا ليال فرنت دتك أكس عطاو دتك مساكين تام دتك حنوصنا لبعتون كي امتحاناتك أي قبصدانو إن دبعت أي كتابة طي وأنا أقول هادونك ودبعت هذا مارتي مش دبعت اللوي ما دادونك دونك إلهي وحيره دبع قف كستوي ما دقف سنة محيل ودار الابتلاء والامتحان وحن إلهي وفرني سبحانه وتعالى مرك أو نتجابيه أو نبنو نتجابيه سلام أقول غنوه بإلهي سبحانه وتعالى فرنايا سلام أقول غنوه بفرنايا بالعكس مرك إلهي دبعت هذا نهاية سو نقدر الغاضب أيضا سلام أقول غنوه إلهي لبده فرنايا سبحانه وتعالى بوقتها ولا لا دبعت هذا إلهي وحياه أو كوكتها بنيه ina kamta hay in la arko baladigo ilaahay u laabtay ilaahay baryaaya wajiga dhulka u dhigaay oynaayo oo ilaahay baryaaya in la arko moogtahay oo ilaahay marka uu taas ka tijaabinaayo hadii taas lagu arko oo la arkana ay suurtoodo isla markiiba ilaahay subhanahu wa ta'ala in u kaadul qaado walaalayaal waxa laga yaabaa dad inay iswaydiinayaan oo maartay ay hadalkaan caawo marka dhigtaa iswaydiinayaan حدي أن أدرك أن كدا وين يصدقه وحديث كان النبي عليه الصلاة والسلام داو مرضاكم بصدقة وحيا به كلا عافمات مثلا خاطير تو كلا هي مدينة يا مايا بالعكس مدينة سد وح كلها هي أدر كهجة داوة كنت كابي خاطير تا اسم تعالى ده الأد حدي مرك إلهي وكا قادنا فلله الحمد والمنة حدي إلهي وسن كهجة قادنا أو مرت أما أدرك وداودي ولي كتيره أما أولا ده داود اللي كدا وين لها labadaba ku tijaabi tan hadda aan ku sheegayna ku tijaabi tii ku socotay daawada iyo dhaqaatiirtana waan kugu dhirigelinayaa ayadana si wad waxaad noogataa cudurkaaga ku haya in aad hal daawo ku daaweysid waxa ka fiican laba daawo oo isku si u daaweynaya inaad ku daaweysid baa kaaga fiican waxa la yiraahdo ka hor dhaqtara dadka uqalada haya baa waxa u yimid qof xanuunsan qofkii marka kalsooni darra ka muuqato waxa ka muuqata in intaas oo qof afkaartoodii oo maartay qaarba dhinac kaga imaanayo oo marka qofkii uusan niyadisa cazima lahayn marka dhaqtarku wuxuu ku yiri niyahow cudurka ku haya koow adiga labo anigana saddex saddex qof baan ahay buu yiri adiga koow aniga labo cudurkana saddex haddii marka aniga iyo adiga aynu isugu tagno cilada ku haysa oo cudurka waxa laga yaabaa inaan ka guuleysano aynu ka adkaano laakiin haddii adigii iyo cudurkii aad isku fikrad noqotaan oo adigii aadan kalsooni lahayn ahaad baad inaad u socoto anigii hal qof aan noqonayo in laga adkaada suurtooda buu yiri xikmad aad u wanaagsan bay ahayd marka waxaan leeyahay cudurkaaga ku tijaabi noocyo badan oo daawada waxa ka mid ah koow daawada la taaban karo dhaqaatiirta isbitaalada ka mid ah ku tijaabi waxaad ku tijaabisaa midda hadda aan kuu sheegay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kasan cudsada uu sheegayo oo sadaqada waxaad ku tijaabisaa baryada ilaahay ku tijaabi qur-aan inaad isku akhrida ku tijaabi wanaagga inaad cadaysata ku tijaabi kurbooyinka dadka haysta inaad kala qayb qaadato oo xalisa ku tijaabi si ilaahay marka adigana midda uu ku haysa uu kaaga qaado marka haddii intaana nooc oo daawada cudurada oo mid walbaba wax lagu arkay ama maaratay aad ku wada tijaabiso waxaa suurtooda markaas in ka dhaqso badan intii daawada aad ku miskoon lahad ilaahay inuu kugu keeno caafimaadkii ayaa surooda waxaan rabaa marka walaalayaal inta aana sheegin aadaabta habka aad isugu daaweynaysid sadaqadaada marka ugu horeysa xasuusnow hantida aad hayso ilaahay baa subxaanahu watacaala ku siiyey ilaahay baana leh awalan u aakhiran
أولا وآخرا إلهي بالي وحا أقوين أو كقيمة بدن هتاسن ونفت هذا مركا هدي نفس هذا هنت هذا أي تاي يعني وحا كدا وينس أو صدق هذا أي تاي حسنا حديد كعوان كل شيء جاي هكلا بخيلين هدي نفت هذا هي مالك هذا نفس هذا كله غالي سنتاي مالك هذا مركا إنها تصدق قسطه مارتي نفت هذا ربي كودا ويه هكلا بخيلين وحربا آدابت أدراعي سيد أما آدابا أدراعي سيد سيسو كودا وينا يا صدق هذا إذا إن أنا مركا أيضا نسي مجملة أو كوبن كوغو شيغو أيان دون يا ولال مركا أوغو هرسا هدي أدرب تد إن أد صدق أد لب حدا إلهي عذر كاكا قدو قادو كو وح أن حلال أين صدق يسنن حولها أد صدق يسنن سحولها كو وفي عن أو حلاشا أو معان صدق يسو نبي صلى الله عليه وسلم وحيره حديث كصحيحة إلهي ما أقبل حولها وح وناكسن مو إلهي وح كلا ما أقبله إلهي وح وناكسن كلي أقبله ونبي عليه الصلاة والسلام إليه مارت إن الله لا يقبله مارت إلا طيبا وح طيبا وناكسن مو إلهي وح كلا ما أقبله وقال الله عز وجل إلهي وح كلا إلى آية القرآن كه يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم وحيبها آد كسبتين وكسب كنا وطيبات كه وناكسن الله بحول إلهي سبحانه وتعالى حديث أبو هريرة أو سجن سحان كويا الله نبي عليه الصلاة والسلام لا يقبل الله صلاة بغير طهور ولا صدقة من غلول إلهي ما أقبل الصلاة وصلاة أنا صدقة وحرام الله كان إلهي ما أقبل سبحانه وتعالى مركا صدقة هذا سب مركا ورعي قبول كي وهشوا أو أي صدقة صح والنقطة مركا أبو هريرة صورته وحلال أو عطبتت أو طيب أو ناكسن صدقة كو طلابة الله بعد سعف ما إلهي وكوسية صدقة هذا واحد كنكتا قطب كان هاي اللون ضد بدن وحي لين ما انت ورولي صدقه على بحيي انت تاسو صدقه كلا دوب على بح واحد ماشي وداد كهاد لو يرى هذا والمساج تلقى وح لو بحي اما مار خير لو بحي ولا تاقنا وصح كو بحي لكن مدن عاد بحينا ساهر نغطو مدن يد الله سعطا ايتا الهي نكو داوي صدقه عامة كما هلاي صدقه دان صدقه وداد انت كو دير قليه من اهل خيره aad markaas ku bixisay oo maartay maaha waa sadaqa niyada la socota ay tahay ilaahay inuu kugu caafiyo caafimaad rabbi kugu siiyo sadaqatun binniyati alistishfaawi sadaqa aad caafimaad ilaahay kugu dhisanaysa weey markaad nabigu wuxuu yiri sallallahu alayhi wa alihi wasallam innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa amalada niyada ka xirmaa buu nabigu sallallahu alayhi wa sallam leeyahay niyada maartay ilaahay yaani amalada aqbalkooda uu ka socdaa qof waliba wuxuu niyeystay buu leeyahay مرك صدق هذا هن قط مد أت إلهي وقصة كأت كل هذا إلهي أت كويد سنة سا ويا إلهي عذرك كأجد القاضي ونيدا سأله صعته هن قط في غرد الصدحات أو قاف كده سود أوين سا حدي أتى غف غني أو إلهي وح في عن أكسي وح الله بحس هاي هن قط وح قد جمه وح هذا يسته وح الله بحس وح هذا يسته قد جمه هن قط كوران هدي اتاي قف مال قبينا او الهي خوله بدن اوكسي marka aad dhaqaatiirta isbitaalada aadayso lacag far badan baad bixisa aad u tir badan oo aan la xisaabin baad bixisa ila caafimaadka gabad ka shaqeynaysa laakin marka aad rabto xadiidkan inaad ku xamal fasho dollar ama dollarayn baad bixisa wax lama mid ah wax lama doonaayo sadaqadaadu waa inay noqotaa mid danta ilahay aad ka leedahay u dhaqan u dhiganta waa inay noqotaa cudur aan midan daawadiisa la garanayn baa ku haya عذر كان نفسه ده بخطر كويه وح وين لبح أو إله سبحانه وتعالى ومرتي وشدد هذا معناه عدينا يا لبح وح وين وح قارة لبح وفعلا وأركض دونا قصص كدت كتشابي حديث كان غار كم دونا أركض دونا أو لما كاس حديث كان مركان كعمل فلاي واحد شوك تستنى بحية وح ير مثلا مساج كم مركل شوك كل دولار نعم لبض دولار نعم بحية وكل مثلا مركع عذر كي وجده هو بوعي مرك الدنب عن قف قلت له وح وين لبح ليري وح وين مركان لبح إن الله يقدر القادر سبحانه وتعالى إلهي وحي لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وناقم مقارسان أد أدن ليدهن وحا تعشن لا أد بحسان بإله الله سبحانه وتعالى طلب أفراد صدق هذا هن غطو مد إلهي درتي أدو لدن ليده خالص مد معناها إخلاص أهن غطو وحيابها مرك استسنمد كحرا أو نن ka ilaali meeshas si marka taas aad ugu guuleysato oo sadaqadaadu wajki ugu habboonaa ay u noqoto isku day inaad qariso isku day xadiiska saxanka ku yaala
oo xadiiska todobaad ilaahay halka saarsanaya kulligii ma wada taqaanin waxa ka mid ah inuu nabiga sallallahu alayhi wasallam uu leeyahay ورجل تصدق بصدقه فاخفاها حتى لا تعلم يمينه ما تنفق شماله قف صدق الله بحي او مركز قريي الى ايسن بدخديس اوغان waxay midigta subxanaysa saasu nabiga kalee sallallahu alayhi wasallam marka qari sadaqadaas sadaqadaas ka ilaali asbaabaha dunyada yani istusnima ama sumcad ku raalinto dhan ka ilaali qof yani qofka aad sinaysa haddii isku day kartaa inuu sun ku ogaan ama ku aqoon ama maqsadka aad ku bixinaysa haddii aad isku day kartaa inuu sun ku aqoon ama isku garanayn isku day bilcaks waagi waqtiga salafka markii la noolaa saxaabadii iyo maar dadka taabiciinta ay waqtiga hore dadka noolaa sadaqadooda waxa u badan 90% inay qariyaan hadda dadka jooga sadaqadooda waxa u badan inay maartay muujiyaan ba u badan inay muujiyaan ama iyagoo hadalayo sheegaya la arko yaa u badan marka waxa uu isku dayaa walaal sadaqadan si ikhlaaska oo kaamil u noqdo mid aad digi ilaahay kaliya aad isloogtiin qofka aad bixisay xataa laga yaabo inuu san ogeyn qofka aad siisay ama haddii qof saddexaad ogaanayo cid saddexaad ha noqoto qofkii aad siisay kaliya marka ikhlaaskeedu marka kaamilan ha noqdo wax buu ha noqdo fikradda shanaad oo talooyinkan ka mid ah ha isku dayin haba yaraatay adiga inaad ka dabagiso sadaqadaadii yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waladaa dhibaatadaas maxaa ka mid ah mana sheegasho in aad maaragtay sadaqadii marka aad bixisad aad qofkii ugu faanto tiraa waxaasan bixiyey ama ku siiyey ama aad ku faanto sheegato oo maaragtay aad yacni aad sumcad ku raadiso ama se bilcagsi inaad qofkii ku dhibaatayso oo maaragtay aad niyad ahaan ugu dhibaatayso ama wax lamida waxyaabahaasoo dhan ka ilaali sadaqadaada sadaqadaada maaragtay mid yacni ikhlaaskeeda kaamil u yahay noqoto walaale si sadaqadaada ay atharkeedu u weynaado oo maaragtay athar weyn oo qiimo badan u noqdo arrintan soo socota ogow waa talada lixaad weeye waxaad ogaataa sadaqadaada cidda aad ku bixisay markasta oo ay tahay cid u baahi badan waa markastao atharkeedu uu ka dhaqso badan yahay oo ka degdeg og yahay haddii qof wax haysta aad wax ugu darto waxaa laga yaabaa sadaqadaada atharkeedu inuusan weynaan baa laga yaabaa raadkeedu laakiin sadaqadaada waxaad la raadsataa qofka ugu baahi badan la raadso nin wax haysta ha la raadsana sadaqadaada qofka ugu baahi badan la raadso ma dhici kartaa inay jiraan maanta caruur badan oo agoon ama thal qof indhala ama wax u kaca la arag oo noloshoodu ay muhadad tahay noloshoodu macnaha waxay liqaan ay ku xiran tahay waxay liqaan la in maanta ma dhici kartaa adigana laga yaabo in lacagtii ay kaydadkaaga buuxdo ama meel kugu jirto laakiin noloshaadi iyadana ay muhadad tahay oo khatar ku sugan tahay cudur ku haya markaa darteed labadiinaba kurba idin haysa labadaas qoloba marka laisu firsho waxaad isku daydaa marka si ilaahay kurbada ku haysa uu u qaado kurbada kuwaas oo kale haysa inaad qaado adigana isku day marka waxa weeye la raadso sadaqadaada meel ku haboon la raadso nabigu wuxuu calayh salatu slam leeyahay laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa ya'kul acaamaka ilaa taqiyun akhrajahu abu daawud watarmadi waana xadiid xasana wuxuu nabiga calayh salatu slam leeyahy qof taqi mu'mina mooyaane cad kalaha la saaxiibin sadaqadaadana yuusan cunin qof taqiya mooyaane sadaqadu cod kastay ku baxdaa taasna waan ognahay cod kasta xataa yani ku baxdaa xataa xawayaanaadka allah ka dhigay way ku baxdaa sadaqadu laakiin raadkeeda iyo waxtarkeeda wuxuu hadba ka dhaqso badan yahay maaragtay qofka lagu bixiyey markuu yahay kii ku haboonaa oo ugu haboonaa iyo maaragtay iyuu ka raad badan yahay waxaa kaloo ku siinayaa kategori kale oo ilaahay qur-aanka iyadana ugu sheegayo ilaahay wuxuu yidhi yas'alunaka maadaa yunfiquun dadku waxay ku weydiinayaan waxay bixinayaan قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل إلهي سبحانه وتعالى وحو سميه درجات كاس ليفل كابو سميه واحد دتك كو الدنيا وحي بحنا يا اسكله واحد الشكتا وحا اوغها بون وارد كود قرابضوضا مارت يعني فللوالدين والأقربين واليتامى أقونتا والمساكين مساكين تاوحونا نهيسن وابن السبيل قفك مسافر كا ساسو إلهي سبحانه وتعالى والليفل الله إلهي سميه كواسنا haddii marka qof ehelkaa ka mid ah oo baahan ama dhibaataysan uu jiro maanta kaas baa ugu mudan marka ugu horreysa haddii ehelkaaga laba qof oo baahan ay yihiin labaduba ay siman yihiin midkood uu mid taqiya oo alla ka cabsi badan yahay midkoodna uu yahay mid maxaa ku radaayo yacni ilaahay aan ku xorreyn u yahay waxaa mudnaanta leh midka alla ka cabsiga la mudnaanta leh haddii laba qof oo baahan ay yihiin midkood uu qof tabar daran yahay sida ilmo caruura oo kale ama qof dumar qof dhibaataysan tabar daran u yahay midkoodna qof quwad nafsiya leh oo xagga jismigiisa ah mudnaanta koowaad waxaa lakan tabar daran baa leh haddii laba qof oo baahan ay yihiin labaduba
قف مسلم أي قف قال أيهن متك مسلم كام مدان تكو عدله حدي لبا مخلوق أو بهن أيهن مت بن آدم وياي من أو حويان ياي نول متك بن آدم كام مركو بمدان تكو عدله مركز صدقنا هذا اللي بلده نقول فيري مركز تا أو اللي بلده سكي وها بونا إنه دانا ومركز صدقنا هذا يقول رات بدمتها أما وحتر كده وجو ولو جو أركي وجيان ويا ولا له ثلاثة تطبعات أما بحنا يو marka aad rabtid cudurkaaga inaad sadaqada ku daaweysid yeesan ka noqonin arintan soo socoto tijaabo yeesan ka noqonin bal nabiga kaleysa la tabaan baasaas laga sheegay cudurkii laga caalwaayo wax walba lagu tijaabiyay qof buka boqol u talisay tan waan ku tijaabinaya yeesan ka noqonin ha ka noqoto wax aad hubto ha ka noqoto ilaahay wuxuu yiri subhanahu wa ta'ala inna allaha la yudhi'u ajra almuhsinin dadka wanaagsan ilaahay waxay la baxaan madayo subhanahu wa ta'ala waxa la bixiyana waxa loogu kalsooni badan yahay in danti laga laha laga gaarayo waxa ilaahay horti loo bixiyaa yaa ugu horeeya marka sadaqadan yeesan ka noqonin maartay tan waan tijaabinayaa bal ma cudurkeega caafimaad loo waayay tan bal aan tijaabiyo marka wax bixiso aad waxba weydo marka aslan arkay iga daan ha oranin marka yeesan tijaabo ka noqonin sadaqadan aan ku sheegayo bixi adigoo ku kalsoon oo huba inaad caafimaad helisid إلهي أنا وح حديث صحيح النبي عليه الصلاة والسلام حديث قدس قال وإلهي ليا أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه حين يذكرني إلهي وح الله سبحانه وتعالى أدون كي وح ويجمع لي سنة يو بنو دوا مركز مركز صدق هذا الله بحزن هدي أتكو كل سنة إلهي إن عفماتكو بسنا يو أو النبي جس مركو هذا كان ليا ورنكو شيء جاي إلهي عفماتكو بسنا يو مركز عفماتكو ودلسة ولا شك في هذا لك عديت هاي تجابه يوح مارت آدم هو بن iy halkaan markaan fiir ay ka tahay hadda waxaad marka barnaynaysaa maaragtay wax ilaahay tirsay yalla inay xataa dayacbi karaan iyo maaragtay waxba kugu jira marka ayada meesha taas ka saar sadaqada ha noqoto markaad bixinaysid natiijadeeda inay dhaxsaad u helisid talada sadaqada walaale hadii aad natiijo degdeg ah weydo wayna dhici kartaa taasi way dhici kartaa taasi laakiin dadka tijaabiyay annagoo ka indalaaqayna ma badna markaad sadaqada la baxdo niyadaada adoo ay caafimaad ku raadinayso inaad ku weydo لكن هديب أي دعوة أو أنك صدقت كوادي تنلباد يتكويدو هتشوفين وات ودلسة والله أثر كودلسة مركلة تجابي مركلة تجابي هدي أديك وبدي صدقت أسكت دبوا ودي أثر كي أثر كويدو لعل السبب كلا شرته أو إلهي وكود الدنيا هي إجابة السبب تسهر رها كفيري ما شرته أنا بعدات قاصر كنت وأتك جابسه واجبات كربك ساري بالهوس فيري ما دع كرتها واجبات كلا وهو أنا كسب بحن salaad inaad daayac ku tahay masuurada aad daayacda salaad ma dhici kartaa ma dhici kartaa in cibaadadkaagu ay fiican yihiin laakiin ay jirto macsiye ka agdhow oo marka aad caadaysatay oo aad sameeyso oo marka macsiyadaasi ay sadaqadaadii iyo khayraadkaaga barakada ka qaadayso masuurada bal hareerahaaga fiiri walaal hareerahaaga fiiri geesahaaga fiiri geesahaaga marka kilan garee waajibaadka ku saaran gudo يعني وحيابها صدق هذا هي خيرات كا بركاتها كقاضية وهاي كم تهاي محكور هذا يعني معصدي ذنوب كم تهاي كيف جو وسكيل علي كيف جو وسكيل علي هدي أي نعم أنت هسه لن أدور سكيل علي يي إن محكور هذا يقول أدرك وماشي يلا مركا واحد أقاته إلهي إنه يري وما أصابكم من مصيبة إلهي إنه يري سبحانه وتعالى إلهي إنه أشدك لك علي يي إلهي إنه أشدك لك علي يي أقو واحد من أوقاتها النبي يدي إلهي عليه السلام غار كم ذا إلهي إنه عذر كتابتي نفتو غار كودين الامتحان ولا الحري غار كودين للدليل أقو سبب ترى لودي لنا محيه هيد دم بقدوم كأجلان معها لكن إلهي وحدونا يا درجوين سر سرع إنه كنا لك سنية مرك تاني يدك هاي واحد عكرت إلى درجة سرع إلى عكس كل هذا لكن مرنا به النية جبن أو إلهي سبحانه وتعالى مرت إن هكني يجبن ثلاث دلائل قدام بسول على وحوي haddii ilaahay uu caafimaadkii ku siiyo oo rabbi subxaanahu wa ta'aala caafimaadkii uu ku siiyo ilaahaygii ku siiyay mahadi subxaanahu wa ta'aala sidee baad u mahadinaysaa mahal maraan oranayaa alxamdulillah way fiican tahay dabcan hal mar alxamdulillah ayaa ka badan baan oranayaa laakiin waxaad ogaataa xadiidkii waxaad xasuusataa xadiidkii maaragtay ninkii saddexda qof oo nabi ka shakeenayay dadka reer bani israa'iil ka mid ahaa ninkii maaragtay dhibaatada ku dhacday cudurku hayay indhaha beelay markii ilaahay ka qaaday qaabka u dhaqmay xasuuso waxaad xasuusataa markii ilaahay uu caafimaadka ku siiyay subxaanahu wa ta'aala dadka kurbooyinku haysta fiiri kurbooyin kala qabqaad inaad ka dulqaado
قفك عافمات كقبا يعني عافمات كان قبينا حنوسن إرشادي تلو ينك تن هذا عم بحنا نأكل متى يوسف كذي قفك قاتشسن قودي متك نوسن هنوني حقتز متك محاك ورد ظروف هيسن ظروف تسكلا غب غاضو يعني دتك دبعتو ينك أي هيستان لنح أو يعني دبعتو تكلا غب غاضو الحلي صدقاتك بتصو إلهي مركز تحسس نوع عافمات كسي سبحانه وتعالى يسكان غنن وحاجي تم وانت تشابيه مركا يعني ان يسكان نقن ولا لا عافمات الى ان مركا واي سي ما حد الى هي سي ما رت وحده بيغه ما هي سكان نقن ما هي الى الى هي عافمات كسي كان دول قاعد عذر كوايه وي دحك كرتا مركا لن كو قبطه ما واحد رنسا مركي حد واي يغ دحدو با حدنا سو براروغيا ساس لما رو الى هي قف بقف انتو كحسد بريه مركو عافمات قبو اما برواقدو جيرتو او ما رت او كغه خريا او دعادي سو اي تامد مسموعه او لاكي سلاغه مقلو في مركي دباتو اي تاباتو jawaabta loo jawaaba ama laga dulqaaday ay ka soo dhaxsan badan tahay marka walaal taas niyada ku hay een waxaan hadda ugu gudbayaa qodobka ugu dambeeyay oo ah qisaskii yaani dhowr qiso baan marka sheegayaa insha Allah ta'ala sheekooyinku dadka athar bay ku leeyeen marka dhowr qiso baan insha Allah waad walaalayaa waxa ka sheekeyay ninka imaamka oo lagu magacaabo al-imaam al-bayhaqi qisadaasi waxay ku qoran tahay qofkii raba saxiixa targhiib iyo tarhiibka ee raqamka 964 marka wuxuu leeyahay ninka imaamka oo muhaddiska شخصة ولو مقعابه أبو عبد الله الحاكم وأنك إمامك إساقنا مستدرق له كتابك مستدرق لغو مقعابه له بابا حكو دعي عذر لقروه وحويه عذر كاسي مركا وحويه نبره ووين وكسو بحي وجيه نبرك يميلو بكسو بحي نبره داس مركا بغاتير تيبو كل دل وريغي وحبوا كغب سوامي وآيان عذر كينا وعذر حن ومرب مركا كدن بيسا كسي كرد عي شخي ونلوشي سيودن يعني بدلي nolosha si wadan bedelay oo faal xun weeye odorkaas marka yani goortii uu aad ugu dhibaatooday ninka sheekha oo wax yani faa'iida uu dhaxsala waayay ninka loo imaam lagu magacaabo Abu Abdullah Abu Usman As-Sabuni majliskiisa ama goob uu darsi ka akhrinayo buu wuxuu ka codsaday in loo duceeyo oo dadweynaha muslimiinta loo weydiiyo Ilaahay inay u baryaan arintaas waa arin qadiimi oo jir jirtay haddana waa la sameeyaa dadki marka muslimiinta aha buu sheekhi wa duceeyay masaajidka tujinayay ninka Ilaahay inuu caafimaad siiyo u duceeyay dadki muslimiinta ahana marka aad bay uga dabaaminsadeen oo macnaha yani aamin baa loo duceeyay in sheekhu weyn baa xanuunsan waa loo duceeyay gabar marka kamida gabdhaha muslimaadka ahaa oo darsiga goobjoog ahaa yaa habeenkii markii ay laabatay riyay aragtay habeenkii bay u duceysay sheekha marka riyay aragtay riyada waxa ku aragtay rasuulka sallallahu alayhi wasallam markaas wuxuu leeyahay fariin ba faraya wuxuu leeyahay واحد كل هذا أبي عبد الله الحاكم ضدك مسلمين تابي الآن بملا بدهم كل هاي سته بيها هو واسعية بمعنى ملا قارك على الحك القضاء فريم تاسكارسي عفمات كسيبه هلا يعني قبل دي أرنتي بورقتك سو قرتي شيخ درس كسي وآخر نية بمرك ورقت دي مرة بعد هبي كده بقص ولا حتورتي أبو عبد الله الحاكم نكح نصنا عيل بمرك ملا مسلمين تاي أبها أنت هاي وكقضي ومارتي إن جورجي سورتيسا مقالة جودي هديوي oo aalka qoday aalkii markii farta laga gooyo dhameystiray oo ay bilowdeen in mad muslimta biyaha ay ka cabto wuxuu ku dhaartay usbuucii koowaad baa ugu dambeeyay markii cudurkii oo jirkiisa uu caadi ku soo laabtay si macnaha sidii hore ka fiican uu ku soo laabtay qisaas imaam al-bayhaqi baa sheekhiisa ka qoray oo ka sheekeynaya qisada labaad nin waxa iyadana ku taala sirr al-aalam an-nubalaaga kitaabka la yiraahdo juska 8aad safxada 407 kullaka naqsada aniga aan haysto إمام الذهبي بقى مركز شكله عن كنا يدنا وحليه هنن بقى وحوي من عبد الله من المبارك عبد الله المبارك وإمام كوين تابعين تكترسن رحمه الله تعالى مركز وحليه نكاس هل كاس لوجة بقى وحكسو بحد النبر حن بحكسو بحد لوجة نبر كاس أمارة النلاش يصير قف كاس راح هذه كغالي نبر كي نبر بسكوني ما مرة بسكوني وابوك أنت قشن أمارة إنفكشن سيد دينسة أو عم بسكونين maartay marba mar ka dambeys ka si dareysa ninkaas markaa wuxuu leeyahay mushkiladaas ama musibadaas 7 sano oo xariir ah bay ahaysay waxaan kula wareegay dhamaan cudda caafimaadka wax ka taqaana wax ay tarawaan waayay abdullahi ibn marak baarintaas weydiiyey markaa maxaad ugu la talinaysaa weere markaa wuxuu yiri wartago meel muslimiintu ay biyo uga baahan orod caal uga qodbiyo ninkaas markaa uu dhaqaaqay lacagtiisi uu caafimaad ku bixin jiray wuxuu bilaabay inuu ku bixinayo caalkaas qodistiisa waxaan rajaynayaa uu yiri sheekhu markii caalkaas il biyaha ummadu ka cabaan ay noqoto ilaahay inuu ishaan xun oo la ogaa ku taala ka awdo baan rajaynayaa uu yiri wa ficlan sidee bay noqotay markii caalka biyaha la cabay oo ummada muslimiinta ay biyaha cabeen
isla markii baa waxa bilaabatay in nabarkii uu baabo oo uu ka biskooday mekaanika oo lagaa qisadan kale ninka qoray wuxuu leeyahay cudurka cudurada ka mid ah hadda nool weye mucaasira weye saradaanka lagu magacaabo kansarka baa igu dhacay buu leeyahay cudurkaas oo aan adduunka oo dhan ku gaafuureegay waana lacag haysta meel kastaba adduunka dhakhtarba dhakhtar ku kacaan si aan ula tegay natiijadiina ay noqotay markaas in dhakhtar waliba maaragtay uu yare waxba kama qaban karo ugu dambeyntii markaas qof inuu igu irshaadiyo muslimna xadiidkan hadda aan caawa akhriyayno inuu xadiidkaas qof ii sheegay marka wuxuu leeyahay xoolahaygii waxaan ku wajahay markaas aan adduunka hadba diyaarad ku goosanayay inaan ku bixiyo dadka masaakiinta iyo agoomaha agoon baan wuxuu leeyahay isboonsaray buu leeyahy oo aan markaas aan ku bilaabo inaan koriyo wficlan aan bilaabayba ilaahay subxana wa tacala cudurka waa iga dulqaaday buu leeyahay bal waxay noqotay mucjisa dhakhaatiirta ay la yaabtay sheekadaa kale ayadana gabar baa ka sheekaysay waxay leedahay waxaa igu dhacay cudurka madhalaysnimada ah sabab igu keentay iyadoo aanan garanayn oo caafimaadkayga u joogo markaa dhakhaatiirtiina waa iga quusteen wax ilmaa qaadi maysid baa la yiri wax ilmaa yani dhali maysid baa lagu yiri marka waxay leedahay mushkiladaas anoo ay hayso baan xadiidkan dad muslimiina ka maqlay markaas waxaan wax ku sadaqaystay haweenay maaragtay korisa ilmo agoona baan bilaabay inaan wax ku sadaqaysanayo saddex bilood markii laga joogay sadaqadaas aan bixiyey saddex bilood markii laga joogay uurkii koowaad baan dhalay bay leedahay laba mataanaa baan dhalay bay leedahay laba mataanaa baan dhalay ayadana waa mucjisa xagga caafimaadka runtii oo la yaab la weeyey sheekada afraad waan ka sheekeynaya walaalayaal waxa weeye nin muslin ah baa wuxuu leeyahay ilmo yar oo aan dhalay baa iga xanuunsan ilmahaas oo markaa cudurka haya la garan waayey ilmihii marka waxay noqotay in dhakhaatiirta ay waxba ka qaban waayeen saa daraaddeed wuxuu leeyahay waxay noqotay in lagu tijaabiyo oon maalintiiba hal irbada oo qandhada ka jabisa keliya wax kale oo laga qaban karaan la arag walwal baa annagii oo dhanna galay usradii oo dhan baa waxay noqotay la xanuunsatay gabadha yartaa markaa wuxuu leeyahay irbadaasaa lagu dhuftaa oo ohinta ilmaha lagaga baabi'inaya keliya wax kale oo aan ka qaban karnana lama arko anoo marka ay dhibaatadaas haysato oo la walwalsan baa nin muslini arrintan uu ii sheegay buu leeyahay markaasaan sadaqadii koowaad bixiyey laakiin sadaqa yaroo mutawaadac oo yar bay ahayd kuficlan arrintii waxba waa ka qabsoon waayeen mar dambe baan haddana arrintii ninkii u sheegay laftigiisii markaas wuxuu yidhi lacalaka inaad sadaqa yar bixisay sadaqa yar baan bixiyey buu yidhi warniyow nin wax haystaa tahay xoolo badan baad haystaaye ilaahay danta aad ka leedahay wax u dhigma bixi buu yidhi markaasaan wuxuu yidhi yacni baabuur waxaan ka buuxiyey raashin dhulku waa dhulkaas dadku masaakiinta laga helaayo baabuur baan inta raashin ka buuxiyey nooc walbalo oo qeybo badan baan waxaan bilaabay inaan masaakiinta u qeybiyo oo markaan ka farxiyo oo caruurta gaajisan wejigooda aan qosol ka keeno waxaan la yaabanahay buu leeyahay wuxuu ku dhaartay ninkaasi irbaddii aan maalintan shaqadaas qabanaya ku dhuftay baa ugu dambeysay gabadheeda irbad lagu dhufto oo maarag qandha ka joojisa yacni qandha joojisa irbaddaasa ugu dambeysay buu leeyahay waxaan ogaaday markaas buu leeyahay barakada ay leedahay sadaqada loola baxo markaas xaajooyinka ilahay lagu dan lagu weydiisanayo waxaan marka hadda kula talayaa dadka muslimiinta aniguna waxaan joogtaystay buu leeyahy qoyskayga oo dhan iyo caruurteyda inaan sadaqo ka bixiyo qasadka uu yahay ilaahay inuu igu caafiyo oo dhibaatada ilahay inuu igaga dulqaado yacni anigi iyo reerkaygaba yaan caadaystay buu leeyahay qisadan kale nin baa wuxuu leeyahay walaalkay oo caafimaad qaba oo nin barbaaraa baase u joogay hal mara dhulka ku dhacay markaasaa waxaa dul fuulay cudur aanu isleenahay geeridiba haysa aanu isleenahay wax kale oo aanu ku safeynay aanu garan weynay cudurkaasi hal sano oo kaamila buu ninkaas hayay buu leeyahay madaxa laga galay ninkii wax yani wax shoog waali u eg baa ku dhacay yani qofkii intuu suuxo uu maaragtay dhibaatoonaayo markaasaa fikradda xadiidkan nin igu dhaliyay buu leeyahay aan xoolo uu lahaa intaan iibiyey baan sadaqeeyey buu leeyahay xoolahaas markaan sadaqeeyey baa ilahay ka dulqaaday inaan weliga cudur ku dhicin oo kale sheekadan kale oo iyadana ugu dambeysa gabar baa waxay leedahay marad nafsi ah cudur nafsi oo islahadal ah baa ilaahay ugu riday wuxuu yahay ina aanan garanayn markaas waxaa nimid bay leedahay meel dad muslimiina oo arrin caam oo masaajid iyo wax lamid a lagu sadaqo lagu bixinaayo baa nimid bay leedahay wax kale maana haysan dahabkaygii unbaan haystay dahabkaygii baan sadaqeeyey ilaahay inuu caafimaad igu siiyo waficlan ilaahayna subxaana wa tacaala dhibaatadii ay haysay isla markiiba si dhaqsaa ayuu iga dulqaaday ayay leedahay gabadhaasi qisadan ugu dambeysa walaalayaal waa qiso iyadana sugan waxaa ka sheekeeyey nin sheekha oo lagu magacaabo cabdilhaadi badla marka ninkaasi waa nin imaam ah masjid suuriya ku yaalla hadda waddankan suuriya magaalada xarab oo masjid ridwaan la yidhaahdo buu imaam ka yahay isagaana qoray qisadan ninkaasi waa nin culamaa oo maaragtay yacni ragga la yaqaan oo dhulkaas laga yaqaan ka mid a weeyey marka wuxuu leeyahay markii
aan cunugii ilmihii ugu horreeyey oo aan nolosheeda ii dhashay wiil buu ahaa buu leeyahay. Wiilkii markaa aad baan ugu farxanay oo maaragtay aniga iyo reerkayga iyo xaaskayga iyo dadko dhan, wiilkaas aad baan ugu farxanay oo aanu jeclayn buu leeyahay. Ilaa maaragtay nolosheeda uu haaf ka noqday ilmahaas yarkaa iyo jacaylka aan u qabo. Markaa wuxuu leeyahay maalinkii dambe ilaahay wuxuu qadaray cudur wiilkii yarkaa inuu xanuunsaday, jiro la garan waayey baa ku dhacday. Maaragtay jiradii markaa dhakhaatiirta aan la aadnay daawooyin baa loo qoray, daawadii waxba waa ka tari la'da. Maalinka dambe wiilkii waxaa qabtay buu leeyahay goor galab ah si degdeg ah qandho aad u weyn baa qabatay. Qandhadaas oo markaa yacni tankeedii dhaaftay, markaa isbitaal baanu kula orodnay. Dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen daawooyin bay siiyeen, haddii qandhada haysaa aysan caawa ka jabin, aysan hoos u dhicin, isla caawa dhimanayaa bay yidhahdeen wiilkii yarkaa. Macnaha yacni levelka ay gaartay qandhada haysaa say u kacday, haddii yacni aysan qandhadaasi jabin caawa dhimanayaa bay wiilkii yarkaa. Markaa wuxuu yidhi waxaa i qabtay buu leeyahay walwal aanan weligay wax la mid ah iqaban, maaratay waxaan sameeyo iyo meel aan u dhaqaaqo aan garan waayey baa i qabtay buu leeyahay. Wiilkii baan guriga kusoo celinay. Markaas gooraan gurigii aan joogo aan qof aad u walwalsanahay meel aan joogo aan garanayn baa waxay igu soo dhacay xadiidkaas nabiga calayhi salatu wasalaam, daawu mardaakum bisadaqa, dadka idinka xanuunsan ama meesha ku xanuunaysa sadaqada ku daawee. Xadiidkaasaa igu soo dhacay buu leeyahay. Markaasaan sidii wax salalay oo kala noqday oo awal aan xasuusnayn orod baan isku taabtay. Waa goor habeen ah, magaaladii baan wareegay, wax aan wax siiyaan garan waayey buu leeyahay. Guryo aan dad masaakiina ku ogaabaan ku orarday gargaraacay, dad seexday fidkii, wax ila hadla waa waayo. Haddiise maaragtay aan hadda qofkii toosiyo maxaa kula hadlayaa qofkii? Waxaan oranayaa habeenbarkii baan sadaqa kuula soo guurayay, waan kugu soo orday ho, oo sababtana aana sheegin. Walwal badan baa igu dhacay buu leeyahay. Markaa goor aan intaan guryo badan ku wareegay meel iyo cid aan la hadla aan garan waayey oo aan aad u walwalsanahay saacadnaan wareegayay baan gurigii isaga soo laabtay. Guriga markaan agta soo maraayay baan waxaan arkay buu leeyahay bisad feeriya, bisad baan arkay buu leeyahay, aad u gaajaysan ayadii ilmo yar yar oo haysato, aad u gaajaysan oo dhibaato ka muuqato aniga ibaryaysa wiiqle bisadda markii yani waa taqaanay gaajisan tahay. Markaasaa waxaa igu soo dhacay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa likulli dii kabadin radbin sadaqa, cid kastoo beer qoyan leh sadaqada way ku baxdaa. Xadiidkaasaa igu soo dhacay buu leeyahay. Markaasaan orod inta isku taabtay baan raashin bisadda usoo qaaday, aan bisadda quudiyay buu leeyahay. Anagoo danteeda ay tahay sadaqadaas ilaahay inuu wiilkay ku caafiyo baan bisadda quudiyay buu leeyahay. Goortii aan gaajadii ka faydey bisaddii, xoolaha waa laga faaiidaa, gaajada waa laga faaiidaa, waa taqaanay axaadiis badan baa ku soo aroortay. Gabadhii jannada ku gashay ayaga ay waraabisay. Markaa wuxuu yidhi gurigii waan ku soo laabtay. Gurigii markaan saas u garaacay gabadhii oo xaaskii oo aad u faraxsanaa ordaysa iga hortimid. Markaas maxaa kugu dhacay? Waan qabtay, maxaa kugu dhacay? Way iga hortimid ayada ordaysa. Markaa waxaa leedahay cudurkii wiilkii waa fiicnaaday, wiilkii waa qoslayaa, qandhadii waa ka dulkacday, waa qoslayaa wiilkii. Say waxu jiraan. Markaa waxaa leedahay maxaad samaysay? Bisad miyaa quudisay bay leedahay. Markaasaan leeyahay waan yaabana, maxaad aragtay? Waxay leedahay wiilka anoo saas dhabta ugu haya oo maaragtay yacni qandhadiisu leebalkii ay marayso baan markaan saacado fadhiyey baan gamay bay leedahay. Waan yaro gamay wiilkiina dhabtaan ku hayaa, saasaan dhabta ugu hayaa baan yaro gamay. Markaasaan waxaan ku riyooday shimbir aad u weyn oo madow oo cirka ka yimid. Shimbirkaasi wuxuu doonayaa wiilkiga inuu iga qaado oo iga dafu doonayaa, saasuu igu dul wareegaya, wiilka inuu iga dafu rabaa. Anna waxa weeye maaragtay cunugii baan ka ilaalinaya eesa shimbirka baan la diriraya, wiilkiina saasaa lagu dhigana, shimbirkiina kor buu igaga soo duulaya. Goor aan xaalad xun ku jiro oo shimbirkii aniga aan isla rafarganayno uu rabo wiilka inuu iga xoogo, shimbirku waa shimbir weyn oo madow aad u weyn weyn, maaragtay anaa wiilka ku dhiganahay baa waxaa timid bisad ordaysa. Bisadda marka bahalka bay ku boodo ku qayliso oo la dirto ah isagii iyo shimbirtii iyo maaragtay weyneyd oo weyneyd iyo bisaddii baa halgamay oo diriray ilaa marka iga cayriso cirka u duulo iga carrabay leeda. Markaa waxaan ku toosay dhacdadaasaan ku toosay, mise waxaa kadib wiilka waa qoslayaa. Markaasaa waxaa yidhi buu yidhi waa wax ilaahay qoraya bisadda aniga hadda soo sadaqeeyey, hadda anaa sadaqa siiyey. Marka walaalayaal, kuwaan waa qisas, macnaha waan isku weheshanaynaa, waan weheshanaynaa. Laakiin waxaad ogaataan sababaha dhacaya iyo daawadoodaba ilaahay baa labadaba subxaanahu watacaala isla abuuray. Haddaad ilaahay u celiso oo ilaahay uu ku aqbalana, ilaahay wuu kaaga qaadi karaa cudurkaaga. Sababahaas ka mid ah buu kaaga dulqaadi karaa. Niyadiina u khaalisi yeela ilaahay subxaanahu watacaala sadaqadana ku tijaabiya oo maaragtay yacni ku sadaqeeya cudurkan ilaahay inuu idinkaga dulqaado. Niyadiina sadaqa iyadoo ay tahay wixii kale oo caafimaad lagu gaarayo oo maaragtay aad ku gaaraysaan sida dhakhaatiirta inaad la xiriirtaan, inaad ilaahay baridaan, ay ka mid tahay toobadda, ay ka mid tahay qur-aanka laysku akhriyo iyo diinka maaragtay yacni ayagana yacni ku dara
danta aniga aan ugu weyn aan caawiyo gudbinayo wax weeye sadaqada inaad ku tijaabisaan cudurradeenna inaad macaanida macnawiga oo ilaahay subxaana wa tacaala ku saabsan inaad xoojisaan sida ilaahay cudurkan idin kaga dulqaado marka walaalayaal intaasaan caawiyo idin ku talagalay jazaakum allahu khayran waxaan ugu dambeynta codsanayaa qofkii inta ku camal falay xadiidkaas caawa aan sheegnay ilaahay uu ka siiyo tijaabada ilaahay uu ka siiyo subxaana wa tacaala caafimaadkii min fadlaka waxsaanag qisadaada noo soo dir oo maaragtay annagana soo gaarsiiyey si aan ugu darno qisaska dadka muslimiinta aan ugu gudbinayno intaasaan ugu dambaysanaya wallahu aclam sal allahu cala nabiyina muxamedin wa cala alihi wasaxbihi